madaxweyne kuxeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid oo ay weheliyaan wasiir ka tirsan dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta kormeer ku tagay dhismaha garoonka diyaaradaha degmada caabudwaaq oo guddiga maamula oo gacan ka helaya maamulka iyo bulshada caabudwaaq ay ka wadaan dib u dayactir lagu casriyeynayo si duulimaadyada kala duwan ee diyaaradaha u kaafiyo gudoomiyaha guddiga airportka degmada caabudwaaq mudane cabdulqaadir faarax cabdulle oo wafdiga madaxweynaha ku soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ayaa uga warbixiyey halka ay marsiinayaan shaqada socoto ee dib u casriyeynta garoonka waxaa sharaf noo ah haddii aanu nahay guddiga garoonka caabudwaaq in uu madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka galmudug iyo wafdi u hoggaaminayo oo kormeer shaqo u socday ay nagu soo booqdeen garoonka degmada caabudwaaq madaxweyne soo dhowaada garoonkii waa kan garoonkan hadda waxaa noo diyaarsan 2,000 dhirir ah balciisuna uu yahay 2,050 mitir balciisu yahay garoonka wuxuu leeyahay base iyo sub-base iyo alignmenti iyo test wanaagsan uu leeyahay wuxuu u diyaarsan yahay intaan in laami la saaro yuu u diyaarsan yahay waxaa kaloo jiro haddaba saad soo aragtay oo dhulkii aan ka shaqo bilownay oo hadda aan rabnay inaan ku darno 900 mitir aan horey uga darno oo already shaqadeedii aan hadda bilownay marka garoonka xaaladiisu waa sidaas gudoomiyaha degmada caabudwaaq faarax cabdulla xasan samadoon oo isna warbixin kooban ka siiyey wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in marka hore bulshada caabudwaaq ay garoonkana ku dhisteen si isxilqaan ah uuna ahaa isha keliya ay ku xisaabtamaan airborku waa meelaha ama ilaha dadka caabudwaaq degmada caabudwaaq ay si guud ugu xisaabtamaan waxaan saad ogtahay dadka caabudwaaq ama dibad ha joogaan ama dal ha joogaane ay dhisteen airbor airborka muddaa lagu soo caano maalay waa dambe oo hadda adduunku waa hormarayaayo hadba waxba lagu darayaa wax meeshooda iska joogay ma jiraan baa proposalo ka yimid guddiga airborka iyo maamulka degmadaba waxaa dib loogu dayactiray garoonka way ku fillaaweyday in wixii markaas loo helay ama qandaraaska loo helay ay uu ku dhammaystirmo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug ayaa dhankiisa uga mahadceshay guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka maamulka degmada iyo bulshada caabudwaaq sida wadajirka ay ugu heelan yihiin inay horumarin ugu sameeyaan garoonka wasiirada gudoomiyaha degmada gudoomiyaha guddiga airborka iyo xubnaha guddiga airborka civil aviationka dhammaan xubnaha meeshaan fadhiya ama jooga waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat salaan bacdigeed farxad bay ii tahay maanta inaan soo kormeero markii labaad garoonka caalamiga ee caabudwaaq oo runaantii booqashadii hore aan ku yimid iyo booqashadan wax weyn ay iska bedeleen xaqiiqdii waxaa noo muuqatay shaqo aada u ballaaran oo la qabtay garoonkuna uu ku dhow yahay heer gebagabo waxaan uga mahad celinayaa guddiga airborka shaqada fiican ay garoonkan ka qabteen sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka galmudug mudane cali daahir ciid ayaa sheegay in dowlad goboleedka galmudug ay horey gacan uga geysteen dhismaha garoonkan haatanna ay diyaar ula yihiin inay kaga qayb galaan mashruuc gaaraya 500,000 kaas oo ay doonayaan in si degdeg ah loogu dhammaystiro annaga dowlad galmudug ahaan horey waa uga qayb qaadanay haddana waxaan go'aansannay mashruuc aan meel kale u wadnay inaan usoo leexinno airborka usoo leexinno mashruucaasoo ku kacaya $500,000 lacagtaasna insha allah guddiga airborka iyagaa yaqaan qaabkaay u adeegsanayaan iyo baahiyahooda lacagtaasna waxay naga soo gaartay midowda yurub waxaan rabaa ilaahay haddii yiraahdo inaan kula dardaarmo guddiga airborka inay focuska saaraan airborkan inuu dhammaado awooddooda oo dhan inay isugu geeyaan airborkan inuu dhammaado oo diyaaradu ay isticmaalaan sababtoo ah airbor caalamiya oo heerkan la-eg galmudug kuma yaallo baahi badan baana loo qabaa in diyaaradaha kaargooga ama diyaaradaha internationalka inay ka soo degaan sidaa daraaddeed baahi taagan weeye in la dedejiyo cabdikariin axmed bulxan raadiyo iyo tv ga qaranka caabudwaaq